kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda cudurka shuban biyoodka iyo sidii wax looga qaban lahaa ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo hay'adaha samafalka ee fadhigoodu yahay Baladweyne maamulka isbitaalka guud ee Baladweyne ayaa laga dhageystay wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda cudurka shuban biyoodka waxayna tilmaameen inuu kordhay tirada dadka uu soo ritay cudurkan 120 qof ayaa isbitaalka loo dhigay xanuunka madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Carraare oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen in guddi ka kooban maamulka Hirshabeelle iyo hay'adaha deeqbixiyaasha loo saaray cudurkan si dadka uu soo ritay wax loogu qabto ugu horreyntiina gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Carraare ayaana ka hadlay ay ka soo qayb galeen dhammaan maamulka heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo hay'adaha gargaarka bini'aadamnimo ee ka howlgala gobolka Hiiraan waxaa halkan marka noogu soo idlaaday shir horudhac u ahaa sidii la isku gudduwi lahaa looga hortegi lahaa loo yarayn lahaa dhimashada iyo maxaan ku yiraahdaa iyo inuu faafo cudurkaas waxaa shirkaas noo shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare oo halkan hadda dhinacayga taagan marka shirkan wuxuu kusoo dhamaaday guul waxaana maxaan ku yiraahdaa ka soo baxay oo madaxweynuhu magacaabay guddi heer gobol iyo heer maxaan ku yiraahdaa hay'adaha gargaarka bini'aadamnimo isna heer gobol ah ayuu magacaabay inay arintaas ay u istaagaan lana yareeyo lana soo afjaro muddo yaroo kaaban cudurkaas inuusan faafin lana tirtiro annagoo fulineyna amarka madaxweynaha waxaan ballan qaadeynaa inaan u istaagno sida ugu wanaagsan aan maxaan ku yiraahdaa aan shaqadaas u qaban doono haddii alla yiraahdo aan u istaagi doono aan soo cirib tiri doono muddo yaroo gaaban madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qaadato doorkeeda ku aadan xakamaynta cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay magaalada Baladweyne shuban biyoodka ka dilaacay magaalada oo runtii aad xaaladiisu ay dhibaato u leedahay waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay'ada iyo wixii maamula iyo wixii ganacsata iyo wixii mataqaana arintaas wax ka qaban kara aan uga tashano sidii wax looga qaban lahaa runtii arintaas abaabulkeeda xoogan aan u galnay kaliya waxaan rabaa inaan u abiil gareeyo hay'adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay xafiisyadooda maxuu ahaay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan awoodna soo siiyaan xafiisyada Baladweyne ku yaala inay arintaas wax uga qabtaan waxa kaloon maxuu ahaa iyada doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne inaan u soo afjarno dhibaatada shuban biyoodkaas oo magaalada ku haayo waxa kaloon kadib aan geli doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa barnaamijka biyaha magaalada oo runtii waxaan oo dhan sabab cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu ka dilaacay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan waxaana isbitaalka Baladweyne la dhigay in ka badan 75 ruux oo cudurkaas uu soo ritay Isxaaq Rashiid Maxamuud TV ga Galmudug Baladweyne.